بسم الله الرحمن الرحيم ادو ما سنتهين صاحبada in shaqo wadaag nahay ee gudahaan warbaahinta gudaha iyo dibadda ka howlgasho magacaygu waa maxamed abdunaasir ayaanle waxaan kamid ahay bahda warbaahinta muqdisho gaar ahaan universal tv waxaan tv ga universal ku matalaa baarlamaanka markii wararkeeda la soo tabinayo baarlamaanka iyadoo aynu ognahay in dhibaatooyin badan aynu ku qabnay oo ay kamid ahaayeen abuurinta lagu haayo wariyasha gaar ahaan markii moobeelada laga reebayo arinta horta moobeelada wax badan waynu ka dagaalanay caqaab badan wariyasha Soomaaliyeed markii baarlamaanka aadeen arinta moobeelka horta caqaab badan way kala kulmi jireen tusaalooyinka badan ee dhibaatada lagu qabo waxaa ka mid ah maanta qofka wariyaha markii uu yahay waxa uu ka soo tagay qoys hooyo ka soo tagay aab ka soo tagay carruur ka soo tagay xarun shaqo ka soo tagtay markii taleefoon laga reebo oo lagu dhaho taleefoonkaaga inta dhig muddo saacado ah oo yaraan baarlamaanka markii ugu yartahay ee doodayaan 5 saacadood 3 saacadood 4 saacadood lagu jiraa markii taleefoonkaaga laga reebo Muqdisho xaaladda ee ka jirta aynu ognahay qaraxyadu ka jiro dhibaatooyinka badan ay ka jirto markii qoyskaaga ay qarax u dhici ku soo wacan ma jirto meel ay ka heli karaan maanta xaruntaadi kadaalig meel ka heli karaan ma jirto dhibaatooyinkaas anagoo ku qabnay qoyskaaga dhibaato haddii maanta soo wajahdo Allah naga qabtay maanta meel kale soo xirirta ma awoodi kartid sababta haddii maanta aabaha geeriyoodo ama xanuunsado ama qof ku dhaco waxaa kaliya maqleysaa marka soo baxdo baarlamaanka ka soo baxdo oo lagu dhaho aabaha waa la aasay ama qof hebel waa la aasay dad badan ay ku dhacdeen oo baarlamaanka shaqeeyo carruur ka xanuunsatay dee arrintaasna dhibaatooyin badan dhibaatooyinka ku qabnay kamid tahay middan hadda soo baxday maalmahan horta waxaa aad loo hadalhayay in wariyasha aysan tagi karin xarunta golaha shacabka gaar ahaan xaruntan hadda sida ku meel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka gaar ahaan xarunta gudiyada fila Hargeysa gudoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyasha baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudmin lahaa xogta ay maanta shacabka u soo bandhigayaan baarlamaanka waa adeega shacab anagana waxaan nahay adeegii shacabka baarlamaanka waxay sheegeen ayaan waxa la wadaageynaa bulshada Soomaaliyeed haddii la dhaho wariye soo ma gali karo baarlamaanka dabcan waxay u egtahay abuurin lagu haayo wariyasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa ka howlgala xarunta golaha shacabka iyadoo aynu ognahay in meelo badan wararkii loo aadi jiray in la dhahay qof ayaa soo duubay waa la soo diraa haddii qof ii soo duubayo ani maxaa ahaa nin fici haddoo war ii soo taftiraay huu ani maxaa ahaa yaan lahaan maxaa ahaa aniga warkan waa inaan aniga xulan karaa qofka markuu hadlo meeshu wax ku dhaliilaayo meeshu wax ku saxa inaan aniga qaadan karo ama santiin arrintan hore waxay ka jirtay xafiisyada dawladda ugu sareeya golaha shacabka waxay meesha kaliya suxufiyiintu ay tagayeen dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duub jiray si maalinle ah haddii arrinta hadda taagan gudoonku uu leeyahay gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaratay qaybtii u qaabilsan warfaafinta inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka waxaan rabaa inaan khusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan inay war soo tabiyaan access bay helaan marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u ogolaadaan in halkaas ay tagaan sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan laakiin aysan suuragal ahayn amay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama toddobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka adkaan doonto gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan isku dayay oo aan ku yiri maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee kaamirooyinka ahayn iyada nafteeda wax waa loo soo duuba waa la soo diraa sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Muu oo ah gudoomiyaha guddiga faafinta ee golaha shacabka marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan quseyso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tagi lahaayeen ugana soo tabin lahaayeen waxa ka jira xaqiiqda waa maasintii